kum waraxmatullahi wabarakaatu ramadaan mubaarak walaalaha sharafta leh meel kasta aad ka joogtaan caalamka wax kale ayaa lagaa caawiyaa cidi ku siisaayo cimaaraalla waa ciiltiraha oo caajiskaa galo waa odhaah bulshadeenna qeyb ka mida ay ku tibaaxi jireen ninku marka uu howl gabo ama ninku marka uu tahli waayo inuu xaaskiisa u galmoodo xaaskiisa uu sariirta ku qanciyo ee xaaskiisa markaa dhinaca gogosha uu ka taag dhigo ama uu ka tamar dhigo arrintaa ragga waxay ku ahaan jirtay ceeb aada u ballaadan waxaanay ku ahaan jirtay murugo iyo tilaanyo waxaanay ku ahaan jirtay wax markaas nabar ku yaalla oo aanu cid kale u sheegi karin col markaa jabiyey oo aanu u doonan karin ama aanay soo gaadhin karin gurmad kale cid kale oo ka caawin kartaa may jirin markaas ayay odhaahdaa yidhaahdeen wax kaloo lagaa caawiyay cidi ku siisaaye cimaaro alla waa ciiltiraha oo caajiskaa galo haddaba nin baaqisay nala wadaagay wuxuu yidhi ninkaasi waxaan guursaday haweenay qurux badan oo markaa aan dhinac kasta kaga kalsoonahay se laakiin haweenaydaas maanaan wada sheekaysan ee waxaan ka doontay aabbaheed markii haweenaydii <muchas> aanu imi ee aanu isku nimi ayaan gebi ahaanba <muchas> tahli waayay in dareenkaygu uu kaco iyadoo ii diyaara oo ii soo diyaar garowda oo ila joogta ayaa waxay igu dhacday buu yidhi inaan gebi ahaanba dareenkaygu hoos u dhaco <muchas> oo aan aan haweenaydii aanu hammoon waayo ama dareenba aan heli waayo kadib waxaan sameeyey buu yidhi waxaan isyihi malaa waa caawa uune waa intay isku cusub tihiin uune habeenka kale ka dhigo habeenkii labaad ee arooskayaga ayaan sidoo kale ku hungoobay buu yidhi inuu goco dareenkaygu iyo inaan haweenaydii xaqii ha aannu isku lahay inaanu kala qaadanno ee dhinaca gogosha arrintaas aniga waxay igu noqotay buu yidhi dhagafaar cid aan arrintan ula ciirtana waan garan waay kadib waxaan ku soo ururiyey buu yidhi hadalkaygii walaashayee waan ku fasaxayaa xanuun baa igu soo baxay waxaanaynu ka dhigaynaa arrinteenna inaynu isfahmi weynay adiguna iiceeb qari anigana arrintaas ayaa ila soo gudboonaatay saas ayaan adigaga fasaxan tahay waiga aqbashay sidii ayaanan ku kala tagnay haddaba immika dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan buu yidhi haweenay kasta oo aan istidhaahda la sheekayso waxay hor imanaysa arrintan waxaanan istidhaahdaa dhibaatadan ayaa kugu dhici doonta gabadh kasta aad guursato uma hammoonaysid oo dareenkaaga kici maayo markaaad guri iskugu timaaddaan si aynu ku soo dhowaanno <muchos> taladiisa marka koobaad walaalkan waxaynu kula talinaynaa haweenayda aad guursanayso inaad caadi isku barataan waqti aad isisiisaan wada sheekaysataan isfahantaan isku soo dhowaataan oo aydaan hadhowta markaad guri iskugu timaadaan aydaan qariib isku noqon ama dad martiya isku noqon ama dad kale markaa kala didaya oo markaa isku cusub oo kala xishoonaya aydaan noqon marka labaadna waxaan kugula talinayaa soomaalidu waxay ku maahmaahdaa carab looaad caws looma tilmaamo marka awooddaada iyo raganimadaadu ay buuxdo xaaskaagiiyo ku xalaalana ay guri kula joogto waxaad rajaysadaa adoo kalsoonina aysi siinaya dareenkaagu inuu kacayo islamarkaana awaajibkaaga sariirta ay gudan karto oo aad kala dhacsan kartaan iyaduna ay gudan karto adna aad gudan karto kalsoonida <coughs> naftaada xooji raganimadaada quwe isla markaana qofka aad doonayso inaad la sheekaysato oo aad guursato wakhti si ka horintaydaaan isla aqalgelin oo si fiican isku barta si aanay ha dhowto marka aanay u iman inaad kala xishootaan ama aad kala qajishaan oo markaa qofba qofka kale aanu qariib u arag ama aanu u arag qof markaas aanu afgaranayn